الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسي شلان وعن براروشيري نافر مسألة مسألة وقوها الرئيضة مركيان لقبين أيه ويلزم وحواجبي في الميت فبسبب الميت وعن الميت المسلم غير المحرم والشهيد صدح قيد أنكو حيري قيود داس مركا لما شرحين صورت الله حيري aan meedku waa inuu muslim yahay marka la leeyahay afartan shay oo waajib ayda gaalka ya baxay taas waa la fahmay waana xana waa laga sheegay gheer al muhrim way mid kan ugu laabtay muhrim ka qofka ah afartan shay mooyisan waajibay ninka muslim ka ah muhrim ka waa muhrim waa qof xaj u xiran yahay ama umra u xiranta kaliya waxa loo soo qeyday waxa ay tahay waxay uga duwan yihiin dadka kale ninka muhrim ka ol asagoo xaj u xiran yahay dhinta ama gabadhii ayadoo xaj u xiran yahay ama umra way isku mid ah ninkii dhinta ama gabadhii dhimaata ninka wajigiisa lama karfanayo intaas wajiga lama karfanayo intaas uu adduunyo ko marka ugu dambeeyo la meeyrayna kaafur lagu darima wax arfay la taabsiima labadaas bis uga duwan yahay dadka kale intaas weey wax loo soo reebay gabadhana wajiga ayada madax waa la daboola ninka madax xodan la dabooli ma marka la karfana madaxiisa lama karfano illa haajiga madaxiisa ma daboola waa mamnuuc marka lama karfanayo madaxiisa markuu dhinto wax arfayna lagu darima biyaha lagu mayrayo gabadhana marka la karfana wajiga ayada madax kale waa loo daboola xayla gabadha haajiga madaxiisa waa la daboola laakiin wajiga ka mamnuuc wajigeeda la dabooli ma wax arfayna la marima labadaas bisa loo soo reebay masaladaas مسألة كلا وصقد الذي لم يستهل صارخا أيام حغير شرح أسيادين شرح أسيادين واحد طيب بيئس أن كاظر بيئس شرح دمين وركيز ما ميس ميت كو صور دعي أساق كور بليه واد مادين لكن أساقو ميت كو صور دعي سقال كي سيبيل واد مادين بيئس معنى هذا صقد من السقوط اللي كان هو صور دعي أيضاً بليه دمانو صور دعي أحكامتي سنة شلان فافاهن laakiin midki asaga birihiisu dhamaadeen xaloosha ku meeyday ee asagoo 9 bilood jira ama ka badan asagoo meeyda dhashay ka waran kal kabiiri afarta u waajibayda kal kabiiri ulamidi waxay la siqdi asagu ma kal kabiiri ulamidi salaasna sharaxaas waan ku darayn mas'alada kale nusqadan darul minhaaj waxay ku dareeyday qofka dhintay oo muslimka marka qabriga la gelinaya meydka marka qabriga la gelinaya qabrigu wuxuu leeyahay afar meel waa meesha madaxa xigsa doona marka la dhigo meydka meelna lugaha xiga meelna wajigiisa ku aadameena dhabarkiisa afartaas qabrigu leeyahay afartaas jihuu leeyahay qabrigu marka la soo gelinayo qabriga meesha luguhu xigsa doonaan meelahay lagama keeni karo halkaas laga soo dhiibaa meesha oo meydka marka hadhow la seexiyo lagu xigsa doona anaga marka waa meesha qoraxdu u dhacdo xageeda anaga marka Soomaaliya joogno Soomaaliyo dhan meesha qoraxdu u dhacda lagu xigsanaya meydka marka dhankaas la dhigaya meydkii markaas isagoo karigiisa dadkii qabriga ku jiray loo dhiibaa madaxiisa loo dhiibaa sidaas way macnaa wa yusallu wa la siiba min qibali raasi madaxa xaggiisa ayaa loo soo siiba bi rifqin tartiiba loo dhiibaa sidaas way macnaheedu dhankan oo qoraxdu u dhacday xaggeeda laga soo dhiibay markaasaa sidaas madaxiin ta qabtaan dadkii gudaha ku jiray ayay saas tartiib u qaadanayaan macnaheedu waa intaas tan ugu dambeeda oon baraarujinayna wa yucazaa ahluhu ilaa thalaathati ayaamin ilaa thalaathati ayaamin saddexda maalood halkaa laga tirina min dafnihi marka la aaso aa laga tirina saasaa matniga noogu qoran min dafnihi marka la aaso ayaa laga tirinaa tacsida saddexda maalin sidaas ayaa noogu qoran min dafnihi min ba'di dafnihi sidaasaa noogu qoran laba masala halkaas laga baraarujinaa midda koobaad oo ugu horeeyda horta
قول كاس وحا لغا باللابا مركا لآسو ايا لغا باللابا قول كاسو قوي ماهن قول كعند الشافعية قوي وحا لغا باللابا مركا نفتو كبحضو مركا نفتو كبحضو ايا لغا باللابا تعسيين تضادك اللو تعسيين ايو اي لغا باللابا ما مركا لآسو والله اسكو ترينا قبل دفني يا بعد دفني تاسو مسألو او مسألة دا كتابكم مري او متنقا نوغو تالا والضعيف مسألة دا كلا او ايضان اللي قبرا روچينا واحد تهي داد كلا ليه صدح قر وال داد كي ودى چوغي داد كي ودى چوغي او ماشا قفكو كردين تي لبادي قفو ودى چوغتي لكن قفكي مقنا مركض عرقتادو تعسييني قفكي وابا مقنا شان مالين كدبو يمي واحد انتي ولاشيس واحد انتي هويديس واحد انتي ابيس قفا انتي markaas aad aragtay u tacsiyeeyne dhimaad saddexii maalmood tagt qofkii maqnaa markaad aragto ugu horay u tacsiyeeyne laakiin qofkii aad la joogtay saddex maalin kadib aad tirawaati laga dhintay raali ahow sabab ee adaba soo xasuusina murugada ujeedadii la ahaa sabarsiina ahayd adaba naxdintii soo xasuusina saddex maalin kadibna sida badan dadku waa sabraan marka qofkii maqnaa waa markaad aragto kitabu zakati hada mid kaano kitabu ahkami zakati زكاة أحكام كذا كتاب كي كاد لايوي تجيبو زكاة زكاة وي واجبه في خمسة أشياء شيء على شانة بحدو دايك واجبه وهي شمتي شيء المواشي وحولها والأثمان العقاها وزروع بدركة والثمار مرها وعروض التجارة تجارة بضيعة ده زكاة واروك نقا صبيحات او اركان اسلامك ركنك صبيحات وي مهم ويقفك مسلمك مركا انو وحكا فهمه تجيبو زكاة زكاة ويواجب في خمسة اشياء شيالشان ايكو واجب زكاة الله الله قيبية زكاة المال اي زكاة البدن ماشا وحا اللغة الله وي زكاة المال كي. زكاة البدن كي وصوص على وي زكاة الفطر قفك جيركي سا لغربة سكو مرن حوليه سا سكا لغربة هذا هو حولها زكادي لغير ربي مدبانو وزكادي حولها لغير ربي تجيبو زكاة زكادي ويواجب في خمسة أشياء شيالة شانة بحضة ديكو واجب وهي شمت شيء المواشي وحوله والأثمان واللعقه والزروق وبركة والله وحي بيرها كبحة وانطلق قوسته خلاص جيت كان الله يسكشفه كاسو يا بريسكي يا قليدي يا مساقدي يا ديغيرتي يا waxa ween qamar digi iyo kuwaas weey zuruucdu wa thimaru mirihi mirihi wa geedaha waaweyn waxa ka baxa sida timirti oo kale weey iyo canabki wa timirti iyo canabki weey miraha la sheegaya wa urudu tijarati iyo ganacsiga badeecadiisa badeecada haddii urudu tijara wa shay kasta oo beec ah meel yahay shay kasta beec weey ruux rabaha haado geel haado loo haado bariis haado tayr haado maraha haado waxa baycaho meel yaalo wey oo la gadayo birha haado wuxu rabaa haado waa badeeca meel taalo oo loo gadayo in wax laga helo oo la rogrogayo faa'iido laga raadinayo urudu tijara la isku yiraayaga hadaad sakin gadaydo hadaad qalin gadaydo hadaad geel gadaydo hadaad tayr gadaydo bariis gadaydo isku mid urudu tijara la yiraahdo urudu tijara la yiraahdo marka shantaashay ayaa zakadu ku waajibtaa shantaashay xoolihi waa koow lacagihi waa labo badarkii waa saddex mirihiina waa afar iyo badeecada la gadayo laga ganacsanayo faamal mawaashi xoolihi fatajibu zakatu zakadu way waajibe fi thalathati ajnaasin jinsiyaala saddexa waxaalan mawaashi waa jamcu maashi maashina yutlaqu calaa kulli daaba daabad kastaa maashi la yiraahdaa hadda marka saddex shay bisa loola jeeda geeli arigi lo'di bisa loola jeeda wax kale se ka lagama bixinay faamal mawaashi xoolihi fatajibu zakatu zakadi way waajibayda fi thalathati ajnaasin jinsiyaala saddexa dhexdooda ku waajibe jinsiyaalko minhaa mawaashira ka mid ah wehiya saddexdii alidul waa geeli walbaqar waa lo'di walqanam waa arigi wa sharaa'idu wujubiha zakada waajibideeda shardiyaalkeeda sittatu ashyaa wa lix shay zakadu markay ku waajibaydo xoolaha waxaa laga rabaa lix shardi waa in la helo zakadu markay waajibaydo
lix shardi waa in la helo lix shardi waa in la helo marka ay ku waajibaydo xoolaha mid walba shuruuda loo sheegayo xoolaha oo geela ariga looda marka ay ku waajibaydo lix shardi ayaa la rabaa in la helo marka hadii la yiri geel ari loo macnaheedu waxay tahay matalan fardaha oo kale seka kuma waajibto addoommadii oo kale seka kuma waajibto waa shardi haddaysan beec ahayn wey oysan badeeco ahayn di farda qofku ka ganacsanaa seka waa ku waajibay waa curuudu tijaara middeedii laakiin mawaashida middeedii maaha marka midda mawaashidu kuma waajibto kuma waajibto shuruud lixa ayay kula waajibtaa xoolaha alislaamu waa annagii soo ogaanay islaamnimadu shardulwujuub maaha ee waa shardu sixa marka fiiri hadda sharaxa wuxuu ku leeyahay falaa tajibu calaa kaafirin asliin gaal asliya sekadu kuma waajibto laakiin haddana isla markaa shaaficidu waxay leeyihin hadda kitaabkan waxa weeyaan sharaxiisa xaashida saaran bayjuuriga wuxuu leeyahy laakiin aakhira waa loo cadaaba maxaa yeelay furuucda waa laga rabay waa waajib uu ka tegey marka waxaan ula jeednaa uu leeyahay kuma waajiban kaan leenahay wujuuba mudaalabatin saasaan ula jeednaa uleeyay wujuuba mudaalabatin macnaha laga dalbi maa la dhima keen sekadii gaalo la dhima masalan hadduu nagu hoos nooliyo maamul islaamiya ku hoos nooliy oo gaalkii waa dimi masale waa nala nooli la dhiimayo sekadii marka la awraayo saaciga uu soo dira imaamku yidhah sekada soo aruuri gaalka kama qaadi karo mana weydii karo laga dalbi ma waana ku waajib marka ku waajibi maydada ay leeyihiin waxay ula jeednahay yidhaahdeen laga dalbi maa seka keen la dhihima intaasaan ula jeednahay yidhah marka inaan laga dalbayna waa sax laakiin waa ku waajibayda waa loo cadaaba aakiro murtadka gaalka ah maalkiisu waa mawquuf sidiisa gaal qofku markuu ridoobo waa la qabtaa waa la xiraa waa la xiraa hore lagama dilo hore lagama dilo saxaabadu waa ku ijmaaceen uleeyay inaan hore laga dili karin murtadka xaafid ibn cabdilbar saxaabadu waa ku ijmaaceen uleeyay tamyiidka soo ma jeedid wuxuu keenayaa qisadii cumar ibn alkhadaab ciidan diray markuu ciidankii diray shan ninay ridowday markaasay gaaladii la soo safteen markaasay muslimkii seefta la dhexeen muslimkii seefta la dhexeen muslimiinta ilaahay waa uga gargaaray gaaladii waa la qabtay magaaladiina waa la furtay kuwii ridooba shantaana waa lasoo qabtay markaasa madaxa laga guray shantiiba cumar ma joogin markaas isgaarsiinna ma jirin marka magaalo la furto qofaa la diraa la leeyahay imaamkii muslimiinta u sheeg qofkaas waxa dhacda laba bilood inuu sii socdo waa uu maqlay cumar inay ridoobeen nimanku oo dagaalku muddu socdo markii uu ninkii ergegaha tegey oo cumar u tegey bishaaradii u geeyey waa ku bishaaraynayay magaaladii waa la furtay ilaa waa noo gargaaray wuxuu yihi nimankii reer hebel iga war nimankii reer hebel ninku wuxuu damcay inuu ka leexday ilaa nimankii waa la laayay nimankii tage inuu ka leexdo damankaasi meesha qayr baa ka dhacay gaala jabtay beledkiina waa la furtay meeshaas wax qayr weynaa ka dhacay markaasuu yihi nimankii reer hebel iga war markaasuu damcay inuu ka leexdo markaasu meeshaas wax weynaa ka dhacay muslimka iyo gaalada dagaal weynaa dhex maray xaggay ka dhacdo markaasuu yihi nimankii reer hebel iga war markuu arkay inuan cumar ka leexleexayn uu yihi nimankaas waa ridoobeen waana nala dagaalameen ilaaha nooga gargaaray waa qabanay waana layn markaasuu yihi ilaahayo ilaahu marka hore ma amrin oo ma dhihin hala laayo markaan maqlayna raalli kama noqo ilaahayo beryanka ah fiiri markaasaa la yidhi oo cumar xaad samayle maxaad samayle nimanku waa ridoobeen waana dagaalameene wuxuu yihi intaq xirxirtaan xaad u dhihi weydeen albaabkaad ka baxdeen ku soo laabta ila waa disheen hadda naaray galeen nimankii gaalnimay ku dhinteen dadka ma naaraad la rabteen soo in la badbaadiya lama rabin inta xirtaan maa tiraahdaan albaabkaad ka baxdeen ku soo laabta meeshaad ka baxdeen soo gala islaamnimadii ku soo laabta oo naar ka badbaadiyaan dadka marka qiis dhowr afaro sidaasuu ku keenaa markaas kadib tamyiidka uu leeyahay saxaabadu iskuma khilaafin murtadka in la yidhaah toobadkeen aan hore laga dilin toobadkeen in la yidhah marka intaas toobadkeen la leeyahay sekadii haddii waqtigeedii la gaaro xoolihiisii isagu ma maamuli karo xoolaha markuu ridoobo maamulkoodu waa laga joojine haddii waqtigaas ka hor seka ku waajibtay sekadaasna uusan bixin masaakiinta xaqaas iskale waa laga bixinaa xoolihiisa laakiin markuu ridoobay kadib xawlka soo wareegay
هريسة كسو وريغي هادو طوبات كينو سو إسلامو وإسكب هنا هادو قال نما دي اللي قد دلون تطوبات كين الديدان سكالو قمو بالحولها بيت المالك إسكالي حولها اللي حولها الله بحلما بيت المالك اللي قد شبع سكالو قمو بالحولها هادو طوبات كيننا والله قحبا مركا مرتد كساس وقد وينها قالك أصليقا والحرية شرد قلباتنا وحرنما أدونك أسكي سكا لغو مالها وليب أدونك أو وحويان أو قنك أه أو أسكبان أدونك أه العبد القن وحسكا هكما واجبتو لكن متك مبعضك أه أو بعض كمد الحرية بعض قاس وحاو كملكي سكا كلا واجبين صدح شرد قلبات صدحات والملك تام ملك دمائسترن ملك دمائسترن قفك وينو حولهن ملك ملك هدو ضعيف يهي سككم واجبتو سدا تصالك المشترى قبل قبضه حولو قفك صوى قطي لعكت وابحش بضيعه وو قط لكن ولي لقم اوريتشين ملك هو ضعيف حيلا إن لغا الله افتابدئك ملك هو ضعيف marka xoolihi qofku badeecadii uu gaday walila uu san la wareegin kaas way milkiga daciifka ah milkiga daciifka waa mid kaas la sakata fihi kal mushtara qabla qabdihi la tajibu fihi sakat sida hadalka musannifku keenay laakin qawlkaas waa qawlkii qadiimka ah qawlka jadiidka ee shafi'i sakadu waa ku waajibayda sakadu waa ku waajibayda sharaxana in dhigay labadaba matnigu wuxuu ku socdaa qowlki qadiimka inuu yahay daciifna uu yahay qowlka jadiidka in sakadu ku waajibaydo sharaxu waa in dhigay wan nisab nisabki shardiga afraya wan nisab nisab waxay tahay waa inuu gaaro xadkii sakadu ku waajib jirta xoolaha kale aan geel iyo kale waa inuu gaaro xad sakadu ku waajibto oo waa maxay xadka sakadu ku waajibto حكا سكا كوا جبتا قيلا وشنف شنف وقيلا وإنو دماغو شنف وإنو دي شنف وحكير سكا كوا جبتا قيلا لوضانا صدن وإنو قير صدن وحكير سكا كوا جبتا لوضا أرقنا أفرطن وإنو قير أفرطن وحكير سكا كوا جبتا نصار كوا حدك وقوهر هي سكا كوا جبتا والحول حول أيا شردي حول كوا سنب إنو سوريب نساب وإن حد كأوهر يسكى كواجب هذا حوله أي جاران ونري جيلة وغيران شن لابنا وصدن أرغنا وأفرطن والحول حول حولنا واحد تاي مركة حوله أي جاران نساب وحد كي سكى كواجب هذا أي جاران مركة صلقة بالله وإنسانة سوريه ماشا أصدد بضان وصومالي دعا وحراك قلدان waxa ka qaldana ugu daran waxay tahay waxay yaqaanin bil ay ayagu u bixiyeen sako bishiisa kala bil yiraahdaan ilaahay uma bixinna bana uma bixin sharciigana lagu ma yiraahdo bil sako xarama la yiraahdo magaxeeda bishaas waxa ka bilowda sanadka islaamiga oo hijriyada taariikhda ka bilaabata ayaga waxay ula bixeen bil sako markay ula bixeen waxay u qaateen bishaas isakadu waajibay marka dad badan sidaas waqtigii sakadu ku waajibtay aan saka baxayn sababtu saala waxay tahay waxa la rabaa xoolahaanu markay gaareen nisaab markaas uu ah waqti saka laga bax marka 12 bilood oo islaamiyu soo wareegto sakadu waa waajib tusaale hadda bisha aan ku jirno waa jumaadul uula samaha jumaadul uula hadii xoolaha ay gaaraan nisaab مثلا أرياد لهاد أما العقاد لهاد حولها حدكي سكال لغاد بحيج ري قارين قار ما سكادة ما بحيلا واجه كووتا جماع دلولة الضمب ولي قاية تاسي واجه كووتا حدا اترادو سندكي ماركة جماع دلولة لغار اترادو سكال لما قارين كور حدي سكادة أبا أولاب بحيي يفير سكال كاسلين سكو وحاق هذيك دوشا كاسارن بشانان كوواجه جماد الآخر قفكي حريس أي جارين نساب جماد الآخر واجب كأنه بحش رجب قفكي حريس النساب جارين رجب أكو واجب شعبان قفكي حريس النساب جارين شعبان أكو واجب رمضان قفكي حريس النساب جارين كرمي واجب كنت رمضان ساس أديك قوة بشي حوارها النساب كجارين بشاس أكو واجب
وبشي سكده عديك قوة تلفير مركز واحد تحيه ضد كبرها صدق من إني سنترسان غاف كي سكده قوة جبتي أوح السوق بشي محرم أو سكه ولا بحر السوق مركز تعس وين أدل وراح صارتهم حاول قصص والصوم صوفيتان حلو وين الفافان أو أيه أي صوت داقان داق أن لقدين داق أن لقدين وين أنت صوفان صوت داقان هادين تداق لو صوت قبل وحلا صوت قبل لو كانوا هاد قرشة كوب بحي مركز كل جمر بحولها وحولها ميلا كل حيران أو وحلا قدر الله سيح حولها ميلا كل حد سنجيل أري الله كل جود وحسك الله مالك هاي الحين سكلا قبل عشان سكك قبل أنا يجا قبل إلهي والله نحرس برا سكدو ومواصات وحوض قيب سوي مساكين تا وحلا قيب سناي قف كان كني جا حوليس تدور كيس كصوت داقان حلاس وشوجان أوح على لها وروح لقي سم ساكين أنا وحيسن حتى قف كان أسرع وكان يسمى ده حولها وحريسين قار كمذا سيو بيليان وح كصوب وح كبلان الجليان مركا شرع ومد نحرس إلهي كل شيء وكسو دتشي سكلا كما رأوا هدي حتى سنبا نس كبضان لبيلو نسنا اي دوك داقان سكلا كما رأوا قدر كستا او سنبا كميت او حروه اي سنو لاكرين لبعطة الان هدي لبيلو سكلا كما رأوا تهدي لبيلو مورو بلوت او اي هدان لبيلين اي بابا ايان اما اي كسيقان ايان بابا سكلا كما رأوا قدر اي سنو لاكرين هدي لبيلو وأكل جوا إيش سنتك؟ وأكل جوا. مركا وين الصوم وين الصوت داقان داقان وحوين لك صوت قديمه دور كنت أدم داق وين الرعي في كلا إن مباحوي داق أو مباحو أو عن إدمك قدموي. وعمل أثمان العجها فشيء عن فهي العجيه شيء عن ولا رشي الذهب ذهب هي والفضة فضة. وشرائد وجوبي زكاتي سكده واجبي ديدا شرديال كده فيها في الأثماني لعقها يكو واجبتا خمسة وشاشة يالشانوي الإسلام إسلام نووي شردقا سورانوغا نوا شرد صحة لا شرد وجو والحرية حرية والملك تام وملك دماء السيران والنصاب والنصاب إيا والحول حول نصاب وي نصاب كوحلو لكدا دهب ك نصاب كيسو والباطن مثقال لباتن دينار لباتن دينار هل كي دينار نوا أفر قرام إيا خبع ولباتن دينار أما لعقهان هاو سميسنا دو دهب كاسو أما لعقهان يو سميسنا دهب هدو يهي ولباتن دينار دينار كي نوا أفر قرام إيا خبع أفر قرام إيا خبع لباتن كل فو سيديتن يشان قرام و دهب قفك هايسته سكال لغربا قفك هايسته أيه سكال لغربا ان نصابك لعقت او في الضبعة والله بقول او درهم لما بقول او درهم وانا شن بقول ايا سغاشن ايا شن قرام او في الضبعة شن بقول سغاشن ايا شن قرام او في الضبعة قفك هايستا السغاشة كلها قربا مالك النصاب انو والحول حولكو وين وقتي كسو وريقو او لعقت اسهل سنو كسو وريقتو مركي ادهشي هادي لعق حب بدانا كسو قصي سند كأيضاً قارن العقد استعماله ما وحقوق على طيما أنطي هي سكلا جام الرب ما بقارن سند وين أي قارتو سند ومزروعه بريالك زرعه وحوله ضدك بيرتان لرشة اللي قال سجى شروط الشيء الدونة وقلي دي مسجدي بريسكي وكلاته قمرديجي هادي and وحيله هاسوي ومزروعه بريالك في تجيب الزكاة الزكاة ويكون يجيب إذا فيها في الزروع بثلاثة شرائط شرطية على صدحة يكون واجبه أن يكون وينه كميدة هذا مما كي يزرعه أي بيرتان الأدميون وحيالها شأن يقول إياه بنو آدم كون أي بيرتان وبنو آدم كون تأبورا أصوات بشا وإنه إياه مراها دورك كبحة سيده هوبتي يوحي لمتعة دورك بحدتك كيدها كقرطان وحباب سكال لغا مرة دو جوانا كبح صدحات حباب سكال لغا مرة شرط غلبات وأن يكون وينو يهي قوتا قوت وينو يهي والله إنا يقوت لما وينو يهي وحيالها اللعنة وحنا وح الله إنا شركة إلغو كريو قفكو كنا راضا وحنا فواكه يمعانسي الله إنا وينو يهي وح قوت لما الله إنا وح أن قوت لما الله إن هديهين فاكياء يقضارها الله إنا سكالغو مالك مدخرا وح لكايريكا وينو يهي
وحلا كيديه وينويه وحلا كيديه كرينا هرك فساد عدل كيديك تجو سيد عن به يو علمت مايا وحبس كا لجمرض وأن يكون وينويه النصاب حتى سك كواجبته حتى سك كواجبته وهو النصاب كنا خمسة أوسق وشان وسطي شان وسطي وي ولحدا ساعة لحدا ساعة وي هلك وسطي هلك وسطي ولحدا ساعة مركا شان وسطي مركا اللي يراهدو محين نقول صدح بقل ميا صدح بقل أو ساعة وي صدح بقل أو ساعة ساعنا وأفر مد وأفر مد وي وأفر مد هلك ساعة وأفر مد وأكون يلا بقل ومد مرك إن تاسر هاشين لك قفك هدوي وقبحة وبرت وقبحة وحواجب كوه سكين وسكبحش وهو هيا وحسك كواجبته شام تاس وسقية لا قشرة قب عليها كورك دي سعين وإن قبك لقبح شيء قبك وإن لقبح شيء أمس إن تصافيك وحاجر الرشين وقب كالالب لقو بريسك قيب نوع كميدة وقلف لها جرة وقلف كيس اللقو كايده وحاجر أن الشعير كوكال الشعير كوكال قب كيس اللقب لقا ماشي قمر ديجا لقب حيو وانا اسكو اجيرا واسكو فصيلة لكن هتنا فرق يا اول حي طب كده على لبقة مركا وحال الربا انت صافقة هو انا بنتي اقدر كاس انت صافقة مركا بونشاس يا او قب قلف كاس يا ان صبول كاس يا وحاس لقب حيو انت صافقة هو او ان لحين ان قب ككرة ان لحين ان لحين وانا بنتي شن وسطي وما ثمار مراها واتمرتي يا عنبكي وزبيبك زبيبك يا تمرتي وما ثمار مراها فتجب زكاة زكاة وحي كواجبتا في شيئين لبا شيء لبا شيء منها ثمار تكمدا ثمارة النخل تمرتا مرهيدا وتمرتي جي تمرات كمرهيسة ايا وثمارة الكرم عنبك مرهيسة كرم ونواجهتك عنبك هو زبيبك كبهو وشرائد وجوب زكاة زكاة واجب ديد شرديال كذا فيها في ثمار كواجبته أربع خصال وأفر الرماد الإسلام إسلام نمو والحرية حرية حر نمو والملك تام ملك دمائستران إيا والنصاب النصاب وما عروض التجارة قناعسك ببعي عديس فتجب زكاة زكاة واجب فيها في عروض التجارة بشرائط شرديال كالمذكورة لا سو شيغاي في الاثمان لعقها شروط دي لو سو شيغاي لعقها شروط دي لو سو شيغاي ما هي اهد وهي اهد شان شرطي الاسلام والحريه والملك التام والنصاب والحور سداس ان سداس شان تاس بدعه ولا غرب لكن لبا شرطي او كلا لو درا شان تاس شرطي اهد لبا شرطي لو درا بدعه markii ay ku soo galeeyay badeecadan ciwad way inay kugu soo gashay baa ijaaro meher oo kale way inay ciwad qofka ku soo gashay way wax looga bedeshay kal bay'i wal ijaari wal mahri oo kale shardiga labaad way inuu niyeesto inuu sii gabo markuu soo milkiinayay way inuu niyeesto inuu sii gabo ee hadii uu soo gashay badeecada inuu haysto si kale lagama rabo marku soo gadaayo wuxuu soo gatay inuu asagu haysto laga marabo seeku ee waynu niyey u soo gatay inuu si gabo hatta dumudo marku jooga niyada ka baxo oo go'aansado inuu iska gadi isaga laga marabo ninkaanu boos banaano meelahan ka gatay marku gatay wuxuu u soo gatay inuu lacag saarto seeka laga rabo badeec u haya sanad walba inuu qiimeeyo sanad walba inta qiimeeyo inuu iska gadi iska baxsha marku muddo joogay uu go'aan kale gaaray wuxuu si ilaahay iska gadeene قول كان ديجان كده كمان بقار كده سوامه وشيت كل ركبه حس كله كمان رب حس كله كمان رب شيء كده كده لقى ربه وشيء كوسا قري باع أما إيوه كوسا قري صدق حلاش شيء ناس كم ميده هدنا هذا النية ده وطا إن تسيق قدو إن تسيق قدو ما هن إن تبسطه إن بقار كده تمرتي إن تقول كده تمرتي بقار هذا سكله كمان بحش أيه سكله جماله بقار ورشيت سكله جماله ديارات يا مركب سكله جماله سكله واحد الأولى يهيب برا مراكيبته يسكل لغو ماله دياره سكل لغو ماله بابور صعوده سكل لغو ماله بقار سكل لغو ماله بول ورشدات سكل لغو ماله لكن حال سكل لغو ليه وحا اي صوص ساران دي شروط لغاهل وحا اي صوص ساران بقار كان مركي سادك لغارو لقيمة اما
markii sanadka la gaaro guriga labaatan ka dabaqo meeshan ku yara la qiimay maasaga lacagta uu ku fadhiisay kale iska marab laakiin wixii uu soo saaray haday qasnad ku jireen oo la cunin bay calool ku jiraan si kala gabiximo haday cuntay lagu dhima waa cuntay iyagu sanadkii gaaray ba iska cunt danaaga ku qabsatay ma laga aran waxba laakiin sanadkii ay gaareen si kala garaba gaari wuxuu soo saaray gaariga shaqeeyay warshadu waxay soo saartay gurigu wuxuu soo saaray kulli waxa soo saarka laga rabaa sakada ee dadan bixma wax bixana la qiimeeyo marka labada shardi ugu darshanta shardi badeecada labada shardi ugu dar xashidana inay dhigay faslun wa awwalun nisabil ibili geela nisabkiisa kan ugu horeeyo goona geelsa kal ugu yeesha geela geela leeyse kala ga bixina maahan awrta la rarto kuwa se kala ga marabo ee waa kuwa la rabo qan ahaanta loo haysto oo inay bataan geela inuu bato loo haysto wey wa awwalun nisabil ibili geela xadka sakadu kula waajibto ugu horeeya khamsun waa shan wa fiha shamtina shatun neef ariya ahaday hal neef oo ari ah neefkaas waxaa laga dhigi karaa ido waxaa laga dhigayaa neef idaa oo hal sano ugu yaraan u dhammaatay sanadii labaadna gashay waxaa laga dhigi karaa riyo wax oo ah laba sano inay u dhammaatay sanadii saddexaad ay gashay jadaaca marka lagu yiraahdo jadaacatu da'nin waxa weeyaan waa neefkii idaaha ilku u dhaceen marka lagu yiraahdo sidaas oo kale tafaniyatu maczin riyihii midii oo ilka ilka taagato ilku u baxeen u soo baxeenna weel ri ama neef aricad ah oo laba sano u dhammaato sanadii saddexaad gada wax ka yirsa kaluguma baxsh idaha waa inay sanad u dhammaaday sanadii labaad u gashay jadaca laleey markaas riyahana waa in laba sano u dhammaatay sanadii saddexaad ay gashay maxaa la leeyahay faniya neefkaasaa laga rabaa shanta neef oo geela shantaas iyo inta u dhaxayda tobanka waa afar neefa u dhexeeya lix markuu yahay toddoba markuu yahay sideed markuu yahay sagaal markuu yahay halkii neefa la bixina inta u dhaxayda waqsiya leer waxba lagama rabo cafisu khalaas sidaasaad ku waday marka saasaad ku bixine wa fii cashrin tobanka marka la gaaraa laba neef laga rabaa wa fii cashrin tobankii shaataani laba neef ariya ahaadeen wa fii khamsa cashra shan iyo tobankii thalaathu shiyaahin saddex neef ahaadeen wa fii cishrina labaatankii arbacu shiyaahin afar neef ariya ahaadeen inta u dhaxayda waqsiya leer waxba lagama rabo qadarka yarka u dhexdhexeeya shan iyo labaatan marka geelaagu gaaro ari dambe ka bixi maydid geelaa lagaa rabaa geel aa lagaa rabaa wa fii khamsin wa cishriina shan iyo labaatan geel ah bintu makhaadin ila heber uu reeya ahaatay qaalin waxaa laga rabaa hal sano u dhammaatay sanadii labaad gashay qaalin maahan qurbac neef oo rati maahan waa qaalin dhadig ah oo hal sano u dhammaatay geela marka hal sanay hooyadood nuuga hal sano markay hooyadood nuugto labiyo toban bilo dhammaato hashii mar kale rime dadii kale qaade sanadii labaad ee la gaari soo maahan qaalin marka sanad u dhammaatay sanadii labaad gashay hooyadood uur leedahay rimaya tahay qaalintaasaad bixine hooyadeeda rimaya marka ina heber uur reeya lagaa raba wa fii sittin wa thalaathiina bintu labunin marka fiiri shan iyo labaatan laga bilaabo ilaa soddon iyo shan halkaas qaalinaad bixine waa isku mid geelisa kadib marka uu lix iyo soddon gaaro uu isbedele lix iyo soddon markuu gaaro inta ka horeyda waqsiya leer waxba lagama rabo waa cafis wa fii sittin wa thalaathiina bintu labunin soddon iyo lixna ina habar caanaleeya ahaatay markaas waa qaalin laba sano u dhammaatay sanadii saddexaad jirta sanadii saddexaad ay gashay laba sano u dhammaatay sababtoo ah hal sano ayadaa nuugayday hooyadeed sanadna hooyadeeda rimaneed sanadii saddexaad ay gashay hooyadeed dhashay oo da-dii labaad ay dhashay hooyadeeda caanale suuma jeedin markaas saas ina habar caanaley ku tahay marka waa qaalin laba sano u dhammaatay oo sanadii saddexaad gashay sanadii saddexaad ay gashay taasaa lagaa rabaa ilaa afartan iyo shan qaalintaasa lagaa rabaa wa fii sittin wa arbaciina xiqatun afartan iyo lixna mid awr mudatay ayaa ahaatay mid awr mudatay saddex sana u dhammaatay sanadii afraad ay gashay saddex sana u dhammaatay sanadii afraad ayay gashay xiqaa la yidhah taasaad bixinaysa marka afartan iyo lix marka geelaagu gaaro wa fii ixdaa wa sittiina lixdan iyo kow jadaca mid ilka dhacsatay ahaatay waad weynaatay waa qaalin weyn oo jadaca ah oo
meeqay jirtaa shan sano ayay jirtaa afartiyanta u dhamaatay sanadii shanad gash waa shan galo afar sano u dhamaatay sanadii shanad ay ku dhex jirtaa jadacadu sanadii shanad ayay ku dhex jirtaa taasad bixine wa fi sittin wa sab'in binta labuni geelaagi mar haduu gaaray tadaraatan iyo lix laba neefad bixine marka laba laba isku bedelay waa batay geeli wa fi sittin wa sab'in binta labuni tadaraatan iyo lixdii laba qaalmood oo saddex saddex sano galay ayaa ahaaday binta labuun waa qaalin laba sano u dhamaatay mitolabuunka oo sanadii saddexaad gashay marka laba qaalmood oo min saddex sano galay mid walba sanadii saddexaad gashay ayaa ahaatay wa fii ixda wa tiscina xiqataani sagaashan iyo kow geeli markuu gaaro waxaa ahaadeen laba awr mudatay waa laba xiqo xiqada saddex sano u dhamaatay sanadii afraaday gashay waa waxa weeyaan afar galo sanadii afraad ayay gashay wa fii miatin wa ixda wa cishriina boqol labaatan iyo kow thalaathu banaati labuun saddex binti labuun ahaadeen saddex binti labuun saddexa laga rabaa oo ah mid walbaaba laba sanay dhammaysatay sanadii saddexaaday gasha kadib qaacide aadan ka lumaynaa lagu siina geelu mar hadduu halkaas gaaro qaacidadiisuma lunto qaacidadiisuma lunto ma lunto wuxuu ku yidhi huma fii kulli arbaciina intaas kadib afartan kasta bintu labuunina ahaatay wa fii kulli khamsiina konton kastana xiqatun ahaatay hadda waxaan maraynay boqol labaatan iyo kow soo maahan boqol labaatan iyo kow aad saddex binti labuun ku bixiday zid tiscan sagaal ku dar boqol iyo soddon boqol iyo soddon soo maahan afartan kasta waxaa laga rabaa binti labuun kontonkiina xiqaa laga rabaa waa laba afartan iyo hal konton boqol iyo soddonki laba meelooda min afartan soo sideetan maaha halkaas laba binti labuunaa laga bixinaa boqol iyo soddon ka jir sideetan soo konton soo ma harin hal xiqaa laga bixino zid cashara toban ku dar toban ku dar boqol iyo afartan bintu labuun iyo laba xiqa soo maaha waa laba konton iyo hal afartan zid casharan boqol iyo konton saddex xiqa zid casharan afar binti labuun afar binti laba waxa weeyaan afar meelooda min afartan wey laba sideetan wa zid casharan boqol iyo toddobaatan ka dhig saddex binti labuun iyo hal xiqa wey hal zid casharan boqol iyo sideetan soomaa laba xiqa iyo laba binti labuun wey sideetan kuna waa laba binti labuun boqol kuna waa laba xiqa zid casharan boqol iyo sagaashan boqol iyo sagaashan soo maahan saddex xiqo iyo hal binti labuun zid casharan laba boqol afar afar xiqo waa noqon karaa bal waqtigana inuu noqon karo fiiri shan binti labuunna sooma noqon karo masaakiinta fiiri hadday badan yihiin shan binti labuun bixi hadday yar yihiin geelu ha u waaweynaadeen afar ka dhig labada kala dooro laba farada ku kulmeen marka saas ku wada adiga marna ha joojin wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu sala allahu wasalam wa baraka ala nabiy